suudaan oo wadda daandaansi ay ku hayso dowlada etoobiya iyada oo galabta mar kale ciidamo aad u badan oo militari ah kusoo daabishay xuduudda labada dhinac wararkii ugu dambeeye ee saansaanta ay wadda suudaan ayaa soo gudbi doonaa qodobada kale ee barnaamij waleedka qaybtiisa labaad aad ku daawo doontaana waxaa ka mid a mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay duleedka magaalada dazaay iyada oo tigraedii ay hadal hayaan magaalada dazaay xilli ay joogaan buurarayda deegaanka amxaarada waxaa suuragala in tigree ay dhowaan gacanta ku dhigaan magaaladan oo caasimad u ah gobolka wallo wararkii ugu dambeeya ayaan idinkaga haynaa etoobiya oo tababar u furtay ciidamo cusub oo aad u badan iyadoo la leeyahay boqolkii sane ee tagtay etoobiya ciidamo ayay dhisaysay maanta se eber ayay ka soo bilaabeen maadaama ciidankii hore ay ahaayeen ciidamo qoomiyad qoomiyad u abaabulan hadda iyo ciidan qarandhisow ayay etoobiya gelaysaa sidoo kale waxaan eegi doonaa saaxiibayaal qodobo ay ku jiraan deegaanka shucuubta koonfureed ee duduub oo shan iyo labaatan milyan oo bir ugu deeqay deegaanka amxaarada si loo gaarsiiye dacabka dagaalladu ay aafeeyeen amhaaro oo gurmad xoog la helaysa ayaan soo gudbi doonaa sidoo kale qodobada aad barnaamij waleedka fiid ku daawo doontaan waxaa ka mid a warbaahinta amxaarada oo soo bandhigtay nin waayeela oo ay sheegeen inuu dhagax ku diray nin ka tirsan tigre oo hub ka soo furtay waa sida ay hadalka u dhigeen qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararka ugu waaweyn ee dhinaca soomaaliya ayaan eegi doonaa balse daawado marka hore muuqaalkan laige saar oo sheergale aragtidaada ku aadan qodobada qaybta oose ee aragtida noogu reeb nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ugu xiran si aad deg deg ugu hesho akbaraadkii ugu dambeeya caalamka sowskrib saare janalka oo furagambaleylka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha aynu bahyno mahadsanid waa hagaag aynu ku bilownay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay waqooyiga etoobiya dagaalkan oo ahaa mid aan kala joogsi lahayn ayaa ka dhacay soonaha magaalada dazaay ee caasimada gobolka wool wuxuuna u dhaxeeyey dagaalyahanada tigraha ee t b r f iyo sidoo kale amxaarada iyo dowlada federaalk etoobiya militarigooda oo iskaashanaya dagaalkan ayaa lasoo sheegay inuu ka dhashay khasaaro aada u badan oo aan la xaqiiji karin tirada uu dhan yahay balse ilaa iyo hadda inta hordhaca loo helay waxaa dagaalkan ku dhimatay dhowr iyo toddobaatan dagaalamo oo labada dhinac kasoo kala jeeda tigreegii ayaa caawa hadal haya magaalada dazai iyaga oo buuralayda deegaanka amxaarada dhex taagan waddooyinka tigree ayaa sheegtay inay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada dazaai ee caasimada wullo magaaladan oo ah magaala istaraatiiji ah haddii tigree ay gacanta ku dhigaanna milatariga dowladda etoobiya iyo amhaaradu baharkii ugu weynaa ayay dhex istaagi doonaan geysta kalena etoobiya dhinaca kale ayaa dib looga shiday kadib markii suudaan ay bilowday daandaansi iyadoo markii saddexaad ciidamo milatari ah kusoo daabushay galabta xuduudda labada dhinac ay wadaagaan suudan iyo etoobiya lagu dara masar waxay isku hayaan biyoxireenka webiga niil ee itoobiya ay dhisayso ee ay ka dhisayso galbeedka etoobiya addaba ma laga yaabaa inay ka faa'iidaysanayaan dagaalada iyo colaada ka socda gudaha itoobiya etoobiya ayaa dhowr jeer sheegtay in suudan ay taageera militari siiso jabhada t b r f halka suudaanna ay sheegtay inay qabato diyaarado ay, qabat diya ay leedahay shirkada itoobiya ee etoobiyan aireline taa oo hubsiday sida la sheegay dhanka etoobiya xilligan tabarba uma hayso colaad waddan kale ay la gasho maadaama ay ku jeeddo dhankaa iyo tigre oo dagaalkii ugu kululaa uu kala dhaxeeyo dhinaca kale dowladda etoobiya ciidamadii ugu badnaa ayay tababar u furta maanta addana mar kale waxaa la leeyahay boqolkii sana ee lasoo dhaafay etoobiya waxay dhisaysay ciidamo kuwaas oo ahaa ciidamo qowmiyadeed hadda iyo eber iyo ciidamo qaran dhisuayina etoobiya bilaabaysa geesta kale haddaan eegnana deegaanka shucuubta koonfureed ee dabuub ayaa shan iyo labaatan milyan oo bir ugu deeqay deegaanka amxaarada shucuubtan ayaa lacagtan deeqda ah ugu talagalay si loo gaarsiiyo shacabka dagaalladu ay afeeyeen ee amxaarada oo qaarkood haatan wajahaya xaalado adag amxaaro ayaa helaysa gurmadyo xoog leh iyadoo qoomiyado dhowra ay gargaar la soo gaareen dhinaca kale warbaahinta amhaarada ayaa sheegtay in e ninkan idiin muuqda dhagax la gaaday cadowgii ka soo horjeeday kadibna mid ka mida uu ku dilay oo uu kaga furtay qoraygu uu sitay intaas e wixii ka dambeeyey waxaa soo carartay shan nin oo kale si ay meydka u qaadaan balse ninkan ayaa la sheegay inuu shantii qofna sidaas ku dilay waa sida ay amhaaradu leedahay oo warbaahintoodu ay qorayso isaguna wuxuu furtay lix qoray ninkan ayay sheegeen inuu ka furta ragga uu dila lix qoray sida ay warinayaan warbaahinta maamulka hamxaradu sheekadan macquul ma tahay daawade fikirkaaga nala wadaaga bal dhinaca kale wararka soomaalida haddaan eegnana madaxweynaha muddaheleedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xilligan la kulmaya cunoqabatayno waaweyn oo kaga imaanaya dhinacyo badan raiisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa markaan amar ku bixiyey in wax qarasha aan lagala bixi karin lacagta hay-adda i m f ee qoontada dowladda federaalk ee loo yaqaano s d r s iyadoo aan ogolaashiyee laga helin xafiiska rayisul wasaare rooble wasaaradda maaliyadda ayaa la faray in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha raashinka ciidamada mashaariicda iyo wixii kale ee qarasha lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa inay marka hore mas-uuliyadda wasaaradda maaliyadda waajibkooda shaqo ka gutaan oo ogolaashiyo ay ka helaan ra-iisul wasaaraha inta aan la bixin wax lacaga warqaddan oo soo baxday sagaalkii bishan ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey xisaabiyaha guud guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hantidhowraha guud ee qaranka taa oo loo diray wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale bayle ra-iisul wasaaraha <redullizare> ayaa ka sidoo kale si gaara u xayiray in ogolaashiyo la-aantiisa la isticmaalo lacagta la hay-adda i m f ee qoondada dowladda federaalk ee loo yaqaano s d r s rooble ayaa sheegay in iyada oo laga ambaqaadayo marxalada kala guurkaa ee dalku marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraada loo yeesho hanaanka qarashbixinta dowladda federaalk iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda i m f ee loo yaqaana s r d s uu amray wasaaradda maaliyadda ee ay warqadaanay sida tooskaa ugu socoto inaan la bixi karin wax qarasha nuucii ay doontaba ha ahaatee ilaa oggolaashayo laga helo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha raashinka ciidamada mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka hore mas-uuliyiinta wasaarada maaliyadu waajibkooda shaqo ka gutaan ogolaashiyana ay ka helaan ra-iisul wasaareha xukuumadda xilgaarsiinta inta aan la bixin wax lacaga wax lacaga lagama soo qaadi karo qoondada dowlada federaalk ee lacagta hey-adda i m f ee loo yaqaana s d r s iyadaoo aan ogolaashiyo laga helin raiisul wasaare rooble tilaabadan ayaa u muuqata in ra-iisul wasaaruhu uu ku caburinayo hogaamiyaha wakhtigu ka nhamaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo oo xilligan dagaalkii ugu baanaa uu kala dhexeeyo dhinaca kale haddii aynu reegnana madaxweyne farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu kulan kula yeesha maanta wafdi ka socda jamciyadda quramaha ka dhexaysa waxaa horkacaya wafdigaasi xigiinka xogeeyaha qaramada midoobay marwa aamine jaanib maxamed oo u dhalatay dalka nigeriya iyadoo ay ku wehlinayeen kulankaasi wafdi heer saraah oo ka tirsan xarunta qaramada midoobey madaxweyne farmaajo iyo xigeenka xogeeyaha <muchas> qaramada midoobey aamina ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada awoodsiinta qoondada siyaasadda ee haweenka iyo dhamaystirka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ka mid a dalal dhowra oo ka tirsan gobolka oo ay socdaal ku maraysa ku-xigeenka xogeeyaha qaramada midoobey ayaa waxa ay bogaadisay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dibuudhiska ciidamada amniga hanaanka dayncafinta kobaca dhaqaalaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo la tacaalida cudurka safmarka ah ee covid nineteen madaxweynaha mudaxereedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogeeyahaguud ee qaramada midoobay aamina jaane maxamed sida ay dowladda federaalk soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hergelinta heerarka aasaasiga u ah dowlad wanaaga waxa uuna uga mahad celiyey qaramada midoobay taageerada ay siiyaan shacabka soomaaliyeed dhigiisa raiisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabila wafdigan kulankan oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira soomaaliya arrimaha doorashooyinka amniga horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ra-isul wasaare rooble ayaa adkeeyey sida ay uga go'an tahay xaqiijinta qoondada ta haweenka soddon boqolkiiba ee golayaasha baarlamaanka arintaas oo awa uu u magacaabay guddi u qaabilsan rooble ayaa sidoo kale ku adkaystay inay ka go'an tahay in qoyska ikraan tahliil ay caddaalad helaan xilli ay isaga iyo farmaajo isku fahmi waayeen arrintan qoraal ka soo baxay xafiiska ra-yisul wasaaraha ayaa lagu yidhi injineer maxamed xuseen rooble ayaa sheegay inay mas-uuliyad weyne ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska ikraan tahliil faarax isagoo xusay inaysan habboonayn in arrintaasi la siyaasadeeyo wada hadalladii farmaajo iyo rooble ayaa xalay burburay kadib markii farmaajo uu dalbaday in qoyska igraan la siiyo diyo kiiskana halkaas lagu xiro halka rooble uu shaaciyey in maxkamadda ciidamadu ay baaraysa kiiskan islamarkaana cadaalada lamarsii doono ciddii ka dambaysay dhinaca kale hoga culus oo la helaya ayaa sheegaya inuu socdo qorshe dib loogu soo celinaya muqdisho ciidamadii badbaado qaranla magac bahay qorshahan waxaa hurmuud u ah oo ka shaqaynaya midowga musharaxiinta xubno ay ugu horeeyaan xasan sheekh iyo sheekh shariif iyadoo la doonayo in haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo oo uu toos u burburo wadahadallada farmaajo iyo rooble ay ciidamadu toos u soo galaan muqdisho sida aan xogaha ku helnay ciidamadan ayaa haatan heegan la geliyey iyadoo laga warsugayo halka uu ku dhammaado wadahadallada bilowday ee u dhaxeeya farmaajo iyo rooble guud ahaana barnaamij wareedkeene caawa ayaa intaa ku dhan daawada muuqaalka laegsaaro sheer garee nuguna soo biir si aad u hesha akbaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka iyagoo deg dega